kooxda Al-Shabaab waxay maanta qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xuslaa ee ay doonaysay inay kula wareegto saldhigyo ay lahaayeen xoogga military ee Soomaaliya. Waa Dhiigle iyo Bariire. Waa laba goobood oo muhiim u ah howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sane, waana goobo hore gacanta kooxda looga faramaroojiyey. Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay la wareegaan labadan saldhig military. Waa kuwo muhiima marka la eego howlgallada sugidda amni ee magaalada Muqdisho. Aw Dhiigle iyo Jannaale waa laba raar oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab kahor intii aysan dowladdu kala wareegin gacantooda. Goobtaasi waxay ahayd goobaha ugu badan ee laga soo abulo weerarada qaraxyada iyo baabuurta miinaysan ee la soo geliya caasimadda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor waxay ku guuleysteen bilowgii sanadkii hore inay goobahaasi kala wareegaan Al-Shabaab. Howlgallo qaatay maalmo dheeraada ayay ciidan ku guuleysteen inay goobahaasi gacanta ku dhigaan kana saaraan Al-Shabaab. Waa weerarkii 4-aad iyo intii aw Dhiigle gacanta Al-Shabaab ka baxday oo ah mid abaabulan, way doonayaan in aw Dhiigle inay dib gacantooda ugu celiyaan. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar kale way diideen damaca Al-Shabaab. Weerar abaabulan oo subaxnimadii hore lagu qaaday Bariire iyo aw Dhiiglena, ciidamada dowladdu waxay ku soo gabagabeeyeen jab weyn oo gaaray kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Si weyn ayaa wararkan loo wadaagay. Dadka qaarkood waxa ay ka dhigeen ciidamada jab xooggan uu soo gaaray, halka kooxda Al-Shabaab ay faafiyeen dacaayaadkooda la xidhiidha arrintan. Xoogga ammaanka ee Soomaaliya waxa ay ka hortageen sida ay xaqiijinayaan taliska ciidanka xoogga dalku weerarkan oo si dhow ay ula socdeen xogtiisa. Qof ka tirsan goob joogayaal ku sugan magaalada aw Dhiigle waxa uu sheegay Al Jazeera in subaxnimadii hore uu maqlayay qarax weyn oo lagu weeraray bartilmaameed ka tirsan saldhigay lahaayeen ciidamada dowladda. Laakiin waxa uu sheegay goobjoogahaas in hal saac uu socday dagaal culus oo bannaanka xeradan military ka dhacay, taasoo uu sheegay in Al-Shabaab lagu jabiyey lagana qabsaday in badan oo ka mid ah hubkii iyo maleeshiyaad badan waa kuwii soo dagaaltagay oo goobta meydkooda la dhigay. Xilligan Al-Shabaab waxay bilaabeen weeraro ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda. Waa waqti kala guura, laakiin ciidanku waxa uu muuqdaa mid feejigan waqti xaadirkan. Waa markii ugu horreysay sida muuqata oo laba weerar oo abaabulan lagu qaado laba goobood oo isku dhow ah Bariire iyo aw Dhiigle. Waa laba saldhig military oo muhiimadooda aan soo sheegnay. Al-Shabaabtuna waxay u muuqdaan inay kordhinayaan weeraradooda xilligan kala guurka si ay u helaan gabaad ay ku helaan hub kala duwan oo ay horey uga furan jireen ciidamada xoogga dalka. Hoggaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo isku haysiga kuraasta xilli kooxaha amniga ka soo horjeeda ay doonayaan inay dumiyaan dowladnimada dalka. Ciidamada xoogga dalkuna waxay ku mashquulsan yihiin sugidda ammaanka. AMISOM oo in ka badan 10 sano ku sugan Soomaaliya weli waxay u muuqdaan kuwa howlgalladoodu aysan dhaafsan ilaalinta xayndaabyada kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo aeroboorka Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay inay isku diyaarinayso la wareegidda ammaanka. Sanadkan 2022 bilowgiisii ayay ahayd in ciidamada xoogga dalku ay la wareegaan goobaha muhiimka ah ee amniga. La wareegitaankii ugu horreeya waxa uu ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna magaalada Afgooye oo ciidanka xoogga dalku ay la wareegeen saldhiggii halkaasi ku yaalay AMISOMna ay ka baxday. Kordhinta Al-Shabaab ee weeraradooda xilliga kala guurka waa mid ka mid ah tallaabooyinka ay horey u samayn jireen, hase yeeshee laamaha ammaanka ee dowladdu hadda waxay u muuqdaan in si dhow ay ula socdaan dhiraaqyada kooxdan.